Militariga dalka Myanmar ayaa maanta xukunka dalkaasi kula wareegay Afganbiyaan u dhig badan ka daadan iyagoo xiri hoggaamiyeysada dimuqraadiyadda ay loo doortay waxaanay soo rogeen xaalad degdeg ah oo dalku ku jiri doono muddo sanada Afganbigan ayaa soo gabagabeeyay 10 sano oo dalku ku jiray dawlad rayda iyagoo militariga xukunka qabsaday qeyl uga dhigeen in lagu qiyaamiyo doorashadii dhacday November oo si weyn uga guuleystay xisbiga ALD Afganbigan ayaa dhaliyay cambaareyn caalami ah iyadoo dawladda Mareykanka ku baaqday in si degdeg ah loo soo celiyo dimuqraadiyadda hoggaamiyaha xisbiga dimuqraadiyadda ee madaxweynaha ayaa lagu xiray magaalada caasimadda ah Myanmar aroortii hore saacado ka hor intaanu baarlamaanku yeelan kulankiisa ugu horeeyay tan iyo doorashadii November sida uu hafayeenka xisbiga talada dalka ayaa u sheegay wakaaladda AFP da militariga ayaa xiray dhammaan wadooyinka caasimadda iyadoo lagu daadiyay ciidamo iyo gawaari gaashaan waxana sidoo kale la arkay diyaaradaha helicopter-ka oo ku duulaya hawada caasimadda militariga ayaa kadib telefishinka kaga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo socon doonta hal sano Faisal Abdullahi wararka telefishinka ee